waa jaamacad ku taala dalka burkina faso dadkan qoslaya waa ardaydii dhiganaysay jaamacadda qofkan sii socda ee howlka ka baxayana waa madaxweynihii dalka burkina faso oo ka xanaaqay hadaljeedin uu jaamacaddan ka jeedinayay madaxweynaha faransiiska emmanuel makron makron ayaa markii wuu arkay madaxweynihii burkina faso oo ka sii baxaya hoolka yidhi hadal u dhignaa feriya wuxuu u baxay si uu u soo hagaajiyo mukayfka waxay ahayd oraah xanaaq iyo amakaag ku noqotay reer burkina faso oo rumaysan waayey sida madaxweyne ajnebi ah oo gudaha dalkooda ugu dhex jeesjeesayo madaxweynahoodii dhacdadan oo dhacday dhammaadka labadii kun iyo toddobiyo tobankii ayaa ka dhigtay shan iyo toban sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka qalabka sida ee burkina faso kuga go'aamiya sidii ay uga dhiidhin lahaayeen liiditaankan loo geystay astaantii dalkooda saraakiishan waxaa hoggaaminayay inaan da' yar oo jiray xilligaasi sagaal iyo labaatan sano la odran jirayna ibraahim tarawre ma jirin xilligaasi qof yaqaanaan wejigiisa laakiin wuxuu sagaal bilood gudahood ku noqday ninka logu hadalhaynta badan yahay adduunka oo idil gaar ahaanna qaaradda afrika wuxuu joojiyey xiriirkii kala dhaxeeyey faransiiska meesha ka saaray yuraniyomtii ay sida bilaa xisaabta ah isaga daldaran jireen hal bil gudaheedana wuxuu dalkiisa ka cayriyey ciidankii faransiiska ee saldhigyada ku lahaa muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa ssheekada taliyahan muslimka ah ee sagaal bilood gudahood ku sameeyey wax ay ku samayn kari waayeen madaxdii afrika lixdan sanoj waxay isweydiinayaan sida qaarad haysata khayraad dabiici ah leh biyo iyo qorrax sannadkii oo dhan joogta ay u noqotay qaarad leh dalalka ugu saboolsan adduunka sideese ku dhacday innaga oo madax ah oo dalal hoggaaminayna inaynu mar kasta caalamka tugsi ula tagno waa haddal haystay warbaahinta maalmihii u dambeeyey oo uu madaxweynaha burkina faso ka jeediiyey shirkii iskaashiga afrika iyo ruushka ee ka dhacay saint betresborg isago oo hadalladiisan ku waday madaxdii afrika ee shirkaasi joogtay ibraahim tarawre wuxuu sannadkii qoeiyoideedii ku dhashay tuulo ku taalla waqooyig galbeed caasimadda dalka burkina faso wuxuu ka soo jeedaa qoys haysta diinta islaamka oo ku abtirsada qabiilka la yidhaahdo diola ibraahim ayaa ku suntanaa yaraantiisii in uu ahaa inaan aad u xishood badan oo aan dhex gelin ardayda kale wuxuu waxbarashadiisii hoose iyo dhexeba ku qaatay isla tuuladii uu ka soo jeeday ka dibna wuxuu u wareegyey magaalada bobodelosa oo ah magaalo ganacsiyaedka burkina faso isagoo halkaasi ku qaatay waxbarashadiisii iskoolka sare intii uu joogay magaaladan wuxuu ku biiray ururka ardayda muslimiinta ah ee burkina faso markii uu dhammaystay waxbarashadii iskoolka sare wuxuu u wareegay caasimadda burkina faso isaga oo shahaadadda baajka ka qaatay jaamacad ku taalla magaaladaasi wuxuuna dhigtay kuliyadda jiyolojiga labadii kun iyo tobankii ayuu ku biray akaademiyadda lagu tababaro ciidanka ee la yidhaahdo jorj naamono wuxuuna ka qarinjabieyey sannadkii labadii kun iyo labiyo tobankii isagoo oo noqday xidig leh ka dibna wuxuu ka howlgalay ciidankii dalkaasi labadii kuniyoafariyo tobankii ayaa loo dalacsiiyey laba xidigleh labadii kun iyo sagaal iyo tobankii ibraahim tarawre ayaa ka qibqaatay howlgal militeri oo uu ciidanka dalkaasi ka fuliyey gobollada waqooyi lagulana dagaalamayey kooxaha hubaysan ee ka jira gobolladaasi ibraahim ayaa ku soo bandhigay dagaalkan geesnimo iyo karti ka dhigtay in loo dalacsiiyo sannad kadib gaar ahaana labadii kun iyo labaatankii darajada gaashaanle sare sideedio labaatankii bishii labiyo tobnaad labadii kun iyotoddobiyo tobankii madaxweynaha faransiiska oo booqosho ku jooga dalka burkina faso ayaa ka qaybgelay kulan ay soo agaasintay jaamacad ka mida jaamacadaha ku taala caasimadda dalkaasi ardayad ka mid ah ardayday ka qaybgelaysay kulankan ayaa weydiisay xal uhelidda dhibaatada ay tabanayaan ardaydu ee ah korontada sida joogtada ah uga go'aysa jaamacadda iyo guud ahaan magaaladaba makron ayaa isaga oo aad moodid inuu ka carooday su'aashan ku jawaabay waxaad iila hadlaysaa sida inaan ahay madaxweynaha burkina faso isagaa laga rabaa inuu dhibaatadiinna xalliyo aniga waxbay gamagelin korontadiinna dabcan makroon wuu ku saxsanaa jawaabtan ooma jiro madaxweyne ajnebi ah oo ay hawshiisu tahay inuu xal u raadiyo dhibaatada ka jirta dal aan dalkiisa ahayn laakiin waxay dad badan oo reer burkina faso ah ka caroodin qaabkii uu ninkani ula dhaqmay madaxweynihii dalkooda makron ayaa arkay madaxweynaha burkina faso oo ka sii baxaya howlkii ay ku jireen ka dibna wuxuu yidhi isaga oo jeesjeesaya firiya uu baxayaa si uu usoo xalliyo dhibaatada mukeyfka oo uu ula jeeday korontada arrinta sii holcisay xanaaqii reer burkina faso ayaa ahayd in daqiiqado kadib madaxweynihii dib loo soo celiyey uuna gacan qaaday sida inaysan waxba dhicin taasi oo tusisay dadka reer burkina faso sida faransiisku uu u haysto dalkooda uusan xitaa madaxweynahooduna ku dhiiran karin inuu ka dhiidhiyo bahdil loo geysto dadka ka carooday qaabdhaqankan liita ee lagula dhaqmay madaxweynihii dalka waxaa ka mid ahaa shan iyo toban sarkaal oo ka tirsanaa saraakiisha ciidankii burkina faso saraakiishan waxaa ku jiray ibraahim tarawre ka dib qorshe sir ah oo ay saraakiishan ka soo shaqaynayeen in muddo ah ugu dambayn bishii koowaad sannadkii labadii kun iyo labiyo labaatankii ayay ku guulaysteen inay xilka ka tuuraan rog kabore oo ahaa madaxweynihii xiligaasi waxayna sameeyeen gole ay ugu magacdareen golaha badbaadada qaranka waxayna madaxweyne ka dhigeen sarkaal la yidhaahdo henry sandago demeba ibraahim tarawrena wuxuu ka noqday golahan xubin si ka duwan sidii laga filayay dameba waxba kama bedelin xiriirkii burkina faso la lahayd faransiiska taasoo ka dhigtay ibraahim tarawre mid go'aansada markan inuu isagu dalka la wareego wuxuuna soddonkii bishii tobnaad labadii kun iyo labiiyo labaatankii sameeyey afgembi cusub wuxuuna markan isagu noqday madaxweynaha dalka in kasta oo uu yahay sarkaal da'yar oo aan in badan ku jirin ciidanka dalkaasi haddana ibraahim ayaa ka socnaa saraakiishii kale ee ciidanka marka laga yimaado inuu yahay sarkaal afgaaban oo aan dadka dhex gelin haddana waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay mid ka mid a saraakiisha ugu geesisan uguna dhiran ciidanka dalkaasi marka laga yimaado inuu xubin ka ahaa golihii badbaado qaran ee aynu soo sheegnay inay yegleeleen isaga iyo saaxiibbadii labadii kun iyo labiyo labaatankii haddana ibraahim ayaa hoggaamiye u ahaa unug ciidan oo ku hubaysan madaafiic saldhigooduna yahay gobol la yidhaahdo kaya oo ku yaala waqooyiga dalkaasi unugan ayaa lagu tiriyaa inuu yahay unuga ugu tababarka fiican ciidamada burkina faso waana mid ka mid a waxyaabaha awoodda dheeraadka ah u sii samaysay jenaraalkan da'da yar ibraahim tarawre ayaa ku soo aaday xilli uu dalkiisa iyo afrikaba ay ku jiraan marxalado xasaasi ah waa tan koowaade dalkiisa ayaa wajahaya dagaal sokeeye oo ka socda gudaha dalka ku dhowaad boqol kiiba afartan dhulka dalkiisana wuxuu gacanta u galay kooxo huubaysan o ka soo horjeeda xukuumadda halka dhanka afrikana ugu soo aaday ibraahiim marxalad la mid ah marxaladda dagaalkii qaboobaa ee ay dunidu ku jirtay oo reer galbeedka iyo ruushku u kala tartamayaan gacan ku dhigidda afrika bayaankii koobaad ee laga tabieyeyey warbaahinta dowladda markii uu waafgembeeyeeyey xukuumadda dalkaasi ayuu ibraahim tarawre ku sheegay inuu u yimid dalka si uu u badbaadiyo uusanna ku raagi doonin si joogidda xilka wuxuu sheegay inuu sifayn doono ururadda argagixiso ee dalka ka jira sidoo kalena la dagaalami doono cid kasta oo wax u gaysata masaalixda burkina faso reer galbeedka ayaa qacdi horeba ku shaabadeeyey ibraahim tarawre inuu yahay sarkaal isbahaysi xoogan la leh ruushka fulinayana masaalixda ruushku ka rabo dalkan saboolka ah tarawre ma beenin eedaynta reer galbeedka balse wuxuu si cad u sheegay in ruushku uu yahay dal dalkiisa la leh xiriir xooggan oo dhanka milatariga ah siina horumarin doono xiriirka istaraatiijiga ah ee uu la leeyahay ibraahim ayaa siddeed iyo tobanka bishii koowaad ee sannadkan labada kuniyo saddex iyo labaatanka joojiyey xiriirkii uu ciidanka burkina faso la lahaa ciidanka faransiiska wuxuuna u qabtay hal bil gudaheed inay faransiisku la baxaan ciidammadooda jooga burkina faso sidoo kale wuxuu ka mamnuucay gudaha dalkaasi in laga tebiyo raadiyaha iyo tiviga faransiiska ka dib markii ay baahiyeen muuqaal handadaad ah oo uu soo diray mid ka tirsan horjoogayaasha kooxaha argagixisada ah ee uu dalkaasi dagaalka kula jiro ibraahim tarawre ayaa ka dalbaday ruushka inuu u dhiso xarun nukliyeer oo ay ka dhaliyaan koronto sidoo kale tarawre ayaa shaaciyey inuu joojiyeey dalkiisu inuu siiyo faransiiska iyo maraykanka macdanta yuraniyumka iyo dahabka sidoo kale wuxuu dib u furay safaaraddii ruushku ku lahayd dalkaasi oo xirnayd ku dhowaad koob iyo soddon sano ibraahim tarawre ayaa qabsaday warbaahinta adduunka ka dib khudbaddiisii uu ka jeediyey shirkii iskaashiga ruushka iyo afrika ee ka dhacay magaalada saint betersborg kuna sheegay in shucuubta afrika ay u hanqaltaagayso helidda hoggaamiyayaal ka shaqeeya sidii ay dalalkooda uga saari lahaayeen saboolnimada daashatay una hor istaagi lahaayeen damaca qaawan ee ay reer galbeedku ku boobayaan hantidooda معقولنا يا سنهين ان مدحت افريقيا اي مركز تا اوتوكسي تاغان درالك قلبتك يجا اوهو جاميه درالهن تيئي خيرات باليه